Soomaaliland mar kale waxaa dib u bilaabmay khilaafka la xiriira dhinaca furista ururada siyaasadda ee u dhexeeya xukuumadda iyo weliba xisbiyada mucaaradka, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey huursanaa islamarkaana hadda kor u kacay. Haddaba siyaasiyiinta sida weyn ugu sacabatumaya in furista ururada siyaasadda la galo oo hadda doorashadaasi ay taagan tahay waxaa ka mid ah Mustafa Cabdi Ciise Shiine, bal dhinaca xukuumadda iyo mucaaradkaba labadaba waa dhegeysatay hadalladoodii, maxaa kaaga baxay? Waxaanu soo dhoweynaynaa hadalkii shalay uu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ahaa in la qabanayo doorashada ururada, taasina ay soo horeynayso. Taas aanu ku taageersannahay annagu, haddii aanu nahay dadka doonaya ururada, saddexda xisbi waa isugu kaaimid. Waxaan u aragnaa saddexda xisbiba inay maanta joogaan heer xilligii la bedeli lahaa. Marka waxaan u oleynaynaa inay soo baxaan xisbiyo cusub oo jiilal cusub iyo mabaadii cusub iyo daacadnimo iyo jacaylka qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ku abaabsan, oo doonaya inay bedelaan qaabkan beelaha iyo murankan iminka dalka iyo siyaasadda la geliyay. Marka madaxweynahaanu taageersannahay, waxaanu ku taageersannaa waxa weeye mowqifka uu qaatay ah in ururadii doorashadooda lasoo horeysiiyo. Waad ogtahay hadda waxaa la leeyahay doorashadan hadda taagan oo musharaxa xisbiga Wadanina uu maanta sheegay inay tahay ta madaxtooyada, marka idinku siyaasi ahaan inaad dalka fowdo gelinaysaan soo ma muuqto? Dalka waxaa fowdo gelinaya qofka la doonaya in hay-adihiisii dastuuriga ahaa iyo dimuqraadiyadiisii vacuum la geliyo, oo doonaya in December dabadeed oo ay dhaceen xisbiyadii dalka ka jiray isu bedelayaan kuwa caretakers ku meel gaar ah in la gaadho, oo aan damba la siin in ururada la furo. La doonaya saddex dukaan uun in lagu hayo dalka Jabuuti, kuwaasa fowdo gelinaya. Fowdo waxaa weeye dalkan wuxuu leeyahay xeerar iyo hay-ado dowli ah, kuwaasa iskala go'aaminta masiiriga iyo fulinta xeerarka madaxweynuhu waa xubinta ugu sareysa ee ilaalisa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka annagu fowdo gelinmayno. Siyaasadda Soomaaliland muddaad ku soo jirtay, haddana waxaad moodaa Soomaaliland intay jirtaba in khilaafka dhinaca doorashooyinku soo noqnoqday, tan imika u dambeyso oo kale khilaafkeedu aad buu soo noqnoqday. Madaxweynaha iyo musharaxa jagada madaxweyne xisbiga Wadani waa ku dhowr jeer kulmay. Markaad siyaasadaada eegto, halkeed isleedahay waa la iska fahmi laay? Murashaxa xisbiga mucaaradka Wadani waa kii saa ka hadlayay, laba qodob buu ka hadlay. Waan anigu u arkay labada qodob inaan ahayn kuwa ahayd inuu ka hadlo. Labada qodob wuxuu sheegay in doorashada ururadu aanay soo horeynin, oo aanu jirin xisbi urur la tartamaya oo urur dib u noqonaya oo dabeedna tartamaya, iyo in doorashada madaxtooyada liisanka xilliga haystaana 10 sanaa aan mid aan hore loo soo dhigi karin, sidaan doorashada madaxweyne hore loogu soo dhigi karin. Aniga laba qodob ka muhiimsan baan aaminsanaa inay jiraan, ee ahayd inuu guddoomiyaha xisbiga ama murashaxa xisbiga mucaaradka Wadani uu ka hadlay ahayd. Labada waxay ahayd inuu aqbalo in ururada la qabto isla Novembarna tan madaxweynaha la qabto. Haddii kale 2-3 bilood oo keliya aanay ka badan muddada kororsiimada imaanayso si loo qabto doorashada madaxtooyada. Waxay ahayd maadaama 2400 kusoo baxay codadkii doorashadii 2017 2400 ka helay, oo arko inuu yahay xisbi weyn oo doorasho heli kara, inuu aqbalo tan ururada, dabeedna uu ku qasbo madaxweynaha iyo xukuumadda lagu qasbo in doorashadii kalena la dedejiyo ee madaxweynaha aan muddo badan dib loo dhigin. Waad ogeedeen 2002 daahiryaal wuxuu qabtay December doorashadii ururada 2003-gii, 2003-diina bishii 4-4-10-keedii wuxuu qabtay tii madaxweynaha. 4 bilood gudahood buu ku qabtay. Maantana 4 bilood iyo ka badan baynu haysanaa oo lagu qaban karo labada doorasho. Marka murashaxa xisbiga waxay laba uun inuu yidhaahdo doorashada waynu gelaynaa ururada, tii madaxweynahana waa in degdeg loo qabtaa, ama inuu yidhaahdo war anigu godkii shaxdi waan qalday maalintan xisbiga bixiyey waan qalday, taageerayaasheed waxaan leeyahay aanu saafinno oo halkaa isagu ka baxo, xirsi inuu yidhaahdo xirsiga urur xisbigii tartan buu gelayaa la soo baxadugu, laakiin ma ahayn inuu taageerayaashiisa meel dhex ku hayo. Iminka anigu waxaan ogahay labadii jeer madaxweynaha kulmeenba labadaba madaxweynuhu mowqifkan unbuu taagnaa. Isagu maanta shirka jaraad markuu qabanayay marna muu xusin kulankii madaxweynaha la yeeshay iyo waxyaabihii kasoo baxay, marna muu xusin. Waxay idin ummadda taageerayaashiisa u sheego labadaa jeer waxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isaga ka wada hadleen. Mar walba suuq waxaa la soo gelinaya inuu madaxweynuhu ururada ka noqday, haddana may dhacayn. Waa ka madaxweynuhu haddana si cad u sheegay markii warkaasu bixi waayey in ururada doorashada ururada ay soo horeynayso. Marka waxaan oran lahaa murashaxa, taageerayaashaad runta u sheeg, taageerayaashaad waxaad u sheegtaa
wixii aad ku iibsamayso ama waxaad u sheegtaa taariikhyaashaada maaha qofku inuu shax guuro oo uu meel qaldan dego ceeb maaha anigu maalintii ururada bixiyey baan yidhi laba midun bay noqon doontaa inuu ninkan wax mucjisaa la yimi iyo inuu faraskiisa ban uga degay isagoo ban cadmaray uga degay nin kale oo isagu ninkii kale faraskiisa saaray isna uu ka hadhay bartaa geergo-aanka kaga hadhay maanta way muuqataa labadiitay noqotay cabdiraxmaan faraskiisa isaga ka degay hadduu saaraan lahaa maanta may dhacdeen in sidan loo murmo marka waxaan lahaa shaxguurku wuu jiraa qofka bini-aadamka hal sheeg maayo waa qamaartay qamaarta in lagaa helay qiro taageerayaashaadna ka da halka aad gaarsiisay oo maanta ah in dalkan dagaal iyo xabad la geliyo rabshad marnaba dalkan dagaal iyo xabad iyo rabshad ma gelay hay-adihii dastuurka maanta waa dhisay afar iyo sagaalkii waynu dagaal galay iyadoo aan ciidan qaaran soomaaliland oo dhisani jirin wax lagu kala faa'iida may jirin maanta ciidan qaran baa jira dowlad adag baa jirta dhaqaalaa jira dagaal ma geli karayno batri koosaar maxamuud telefishanka sahan